مرشح يوسف سعيد أحمد أو ترتمي يقولها وكيل لدى الصومالي الآن يوم مرشح عبد الرحمن أحمد آدم أو ترتمي يقولها ديغان كعاصمة هرقيسة احنا مرشحين تا حسبي قوطني أي مناسبة لكو دردر قلنا يقعد الشدك كاردكا أو أي دماتي من تدي ستحد عشاء هايد أيوه الرئيسي أي مناسبة دي سوق من قابيين هوي وينها بيرها اللبض مرشح كقبزون تيمي قال لدى هرقيسة وقهرين وحال كاسي كهالي هوين وينها لبدا مرشح عاقل مصطفى نور دعالي يو عبدي آدن علمي هيبي وحانا كم يده هاد اللدو دي يوسف سعيد إلهي وهرت كدورت هذه عبد الرحمن أحمد آدن ما شاء الله ولي بالله بدينا عبد الرحمن أيونا قوم بدناي إن شاء الله وانا دادو دادا شايفة إنوي وحانا أشيغ يا دمان بها عمر دير هذا يمكن لما تشوفه إن داعد النقطان يوسف سعيد عبد الرحمن أحمد آدم وأيدنا الله جبانين مركي إنه هل كان شوقنا أتري أحدان وأنا كسينا إنه عاد كمركي إنه قريه إني تجنا لا وضع يوسف أو دبل وضع هكذا خرنتي كار بدن ما هيسنو أو كار بدن سيد لوجو نكون من شر الله ما قادن هبس أهات إني نقصنا وين هيسنا كعلى علي ما إنه كنا وروري ما إنه إن شاء الله بدم الله كريم عبد الرحمن يوسف سعيد ويقول السنه وهذا انه نغدا عن نقنوا ودا عن نقنوا نو سكوننا وا حويان انكينا مشرحينا مشرحينتنا اينو او غنتنا انو كعنينا halka sugu nimid ni walba inu dareenkiisa istaajiyo oo damxay hatay uu shaqeeyo oo goob walba laga shaqeeyo oo dareenkiisu taagnaado oo si fiican loo ololeeyo ayaa maxay hatay lay sugu yimid marka insha Allah bismillaah kariim kursigiisu banaan ku yaala cad samad yaradka waa laga aqbalay inaguna insha Allah waynu gunteen marka xaga doorashada ka warwarmayno kugu kan keenay marka hore farxad bay noqotay intaas oo qof in ku garab taaganahay labadan xildhibaan waa Ilaahay mahadi runtii anigu aad baan ugu faraxsanahay dareenkayga ma soo koob karaa wadan sara soo koob naftiyo maalka baan ugu yusfoon dhigayna idinkuna isku raacsanay baan umaleynayaa in isku wada mowqifnaa waa muhiim bas walina wada baahan yahay raxiyo hablaan marwooyinka iyo xafladeena qaaliga baan salaamayaa salaantayn wax badan iyo shoor ma hadal ku dhamaaday waxaan ku darsan lahaa kaar lama qaadan horto goobti 400 ee kaariyaleen 400 baa laga qaatay codkooda ino dambeeyo iyo nolol ino dambeeyo iyo duwanka wax walba ino dambeeyaan dadka lagu booriyay kaar la qaato wax kaar loo qaatay ma jirto goobaha la geeyay laga daba shaqeeyo qalbaha laga daba galo waxaan u sheegayaa haday in labada reer xambaartay baa Cumar iyo reer Aadan in aqal walba soo tirsadaan dadka aan kaar ka qaadan dadka waxa ka ama gelin in ka daba galaan waxa weeyaan labadaan in maanta dulhabadkeed la hayno sharaxan labadaan in baa heliyo haba in isbarbar taagno waxa iga haynaan labada xiliban baynan soo saari doona haddii Allaah raxmaankii ogolaado anagoon ku dooranaynin maxay haytay qoloqoloba waxaan ku dooranaynaa daacadnimo iyo aqoon karti inta intaas aan ku dooranayna intaas aanay noo muhiimayn inaan ku doorano oo inuu ku soo saarno kala qof walba way u fududay markuu halkan soo istaago inuu yiraahdo waan u codaynaa anba waa sidan laakiin hooyo walba guriga ka soo baxday waxa inoo muhiima guriga markan ka soo baxnay caruur baa naga dambaysa inuu qof walba uu ku baraarujiyo caruurtiisa inuu kaarkiina soo qaato ugu ridana intaas baa inoo muhiima weynaha aad baan idin salaamayaa waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh de horta hawshi kaar qaadashada iyo qaban qaabada doorashada waxaas inuu ku jirnaa hawshuna anagu ilaa hawd abukur axmed dhulka hawd koodan baan soo marnay wixii deeraashin iyo haabo qudrad baabuur wax walba waan geyni saasaa dadkii loo soo laba dhigaya maanta bay ugu wanaagsanido meeshii in gumuraha ugu dad badnay maanta intii hadhayna kaararkii qaateen ka hawlaheenu meel wanaagsan bay marayaan hawshan waxay noqonaysaa un inaynu warbixin in iska siino saddexdii cisho ee hawsha inoo socotay wixii dambateynu kaambeyn maanta ma aha lama gaarin waqtigii kaambeynka inkasta inagu soo dhowday waqti harin laakiin maanta qorshaha inuu ka hadlanay waxa weeyaan waa kaar qaadashadii iyo waqtiga dambe in loo kordhin doono siday dumarku waa kaalinta koowaad ba ka mid yihiin hawlaha dambe ee kordhinta inaynu awoodda saarno dhalinyarada iyo haweenka qorshooyinka noocaas ah ayaynu ka wada sheekaysan doonaa marka hore waxa aan leeyahay saddexda cisho waa caasimad meeshani
anigoo la hadlaya walada komishanka doorashooyinka inkastay dadaaleen oo ilaa hadda waqtigii ay ugu doorashada ugu tala galeen ay sidii u socoto laakiin fariintan walada komishanka u dirnay waxa weeyaan meeshan waa caasimad waad ogtiin waa caasimadii Soomaaliland dadka markaa adeegtay wadanka gudahiisa oo dhan kala badba ku nool gobolkan Maroodi Jeex saddex cisho dadka culays badan ma ka qabsaday marka fariintan u dirnay waxa weeyaan qorshaha waa inaad ku darsataan dadkeenu doorashooyinku way ku cusub yihiin say ugu soo baxayaan way adag tahay dhibaatooyinka dadka musharaxiinta haysta amba xisbiyada haysta ambayna wada haysta waxa weeyaan dadkeenu wacyigelin weyn ma qabaan waa doorashooyin yar bayn soo galay marka qorshaha marka ay dareen waa inay qiimeynta ku daraan wacyigelinta ugu dambeyntii waxa halkaasii ka hadlay labada murasha oo ka hadlay sidii loo qaadan lahaa kaararka haray ee goobaha lagaga tagayo waxaanu yidhaahdeen maanqo komishanka doorashooyinka qaranka oo ilaa iyo hadda si habsami leh ay u socoto hawshoodii oo goobaha caqabado farsamo waxyaabo laga soo sheegayaana ay aad u yartahay marka hadalkaan igoo soo koobaya laba fariimood baan doonayaa halkan inaan ka jeediyo mid waxaan u jeedinayaa horta dhalinyarta iyo haweenaha labada reer ee Baha Umar iyo reer Aden in doorashadan hadda aynu galeynay ee isku sidkan doorasho horta hore uga dhacday wadanka maaha doorashooyinkii hore wadanka ka dhici jiray waxa ahaayeen doorasho qof waliba intuu doono uu ku codeeyo oo maalinta doorashadu ay soo istaagto uu lagu baraarugo kadib qof walba intuu uu codeyn karo uu codeeyo waana dee xildhibaanadeena hore sidii aynu dooranay inaan awood ku soo saarno way jirtay laakiin tii maanta way ka duwan tahay waxaa la yiraahdaa imika waxa la yiraahdaa one man one vote qof walba kaarkaas ayuu buudee qofkan kaarka haysana codeyn maayo marka horta waxaan soo jeedinayaa saddexda maalmood ee hadda ay diiwaangelintu ino socotay annaga ay ilaahay khayr siiyo xilibaanka iyo cuqaasha reerku aad baan uga hawlgalnay dhalinyartuba intii wacyigelin intii commission ku waday maaha intii kale anagu wadnayna si fiican baan u qabanay marka horta tan reerkeenu soo jeedinaya waxa weeyaan sidii imika halkan laga sheegay kaadarkii wali halkii way toolan yihiin muddadeena way dhamaatay inagoo commissionka doorashooyinka ka rajaynaynaa in waqti la inoogu daro oo muddada la inoo kordhin doono maadaama halkan caasimada ay tahay oo dadka ku noolina ay gobolada dadka kale ku noolaa ka farabadan yihiin caqabadaha qaarna ay iska jiraan oo imika xanuuna safmareenana uu wadankii haysto oo dadkii waaweynaayo kale uu saameyn ku yeeshay oo aanay ka soo bixi karin gurihii in bal caqabadaha jiraydo la tixgelinayo waxaan ku rajaynaynaa komishanka in waqtigii la inoo kordhin doono insha Allah ahayd kulankeenan halkan isugu yimid galabta iska xuguraysanaya hawlihii ay ku soo jireen muddada iyo geed socodka muxuu ahaa kaar qaadashadii arrinka koowaad ee horta isku nimid galabta waa kaa inaan iska wareysano taas waa mahad gaar ayaan intiinan idin naqaynaa oo wax weyna halkan waxaan isu soo taagnay inaan idinlaalo waa mahadsantihiin hawshaa soo qabateen tu kaloo ina sugaysana inaan qorshaysano haddii aaleedmo ah muddada laynoo kordhin doono haddii aaleedmo ama gobolka waxaa degmooyinka hala geeyo kaarka amaba ha laynoogu kordhiyo koobihii ay imanka ka socotay taasoo waxaad leeyahay mahadsan idin maxay ahayd Baha Umar iyo reer Aden aad ba mahadsantihin weliba haweenka garabka haweenka talabaad waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan dadweynaha gobolka Maroodi Jeex oo aniga codkaygu gaadhsay gobolka Maroodi Jeex waxaan kaloo u mahadnaqayaa degmada Hargeysa oo uu gaadhsiisan yahay codka golaha deegaanka marka sidaa leeyahay waxaan u mahadnaqayaa oo kale hoggaanka guud ee xisbiga iyo taageerayaashiisa xisbiga waa garanaysaa waa calaamadeena dee oo wadani oo wax weeyaan runtii waxaan ugu mahadnaqaynaa waxayna siiyeen jaaniski ugu weynaa ee abid cid la siin doono la siiyey golaha deegaanka waa number one ana golaha baarlamaanka number one ku waranay waxa weeyaan kolka wax weeyaan wax weeyaan waxaa sidaa loo odhanayaana waxa weeyaan waa cududiina iyo maxay ahayd taladiina iyo dareenka hore la idinka qabay awgeed ba sidaas la odhanaya ku tiri taas waa ogtiino beelahan Haashim siiba inagu waxa weeyaan waxaynu ku ahayn shuraaka ku ahayn golihii baarlamaanka maanta waxaynu ugu soo kordhay weli deegaanka oo awal hore isku sidkaraan jirin taasuna waa wax weeyaan waa wax waa jaaris kale inoo soo baxay hadii aaladmo oo inu ka faa'iidaysan doonin